waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto haddii aada nala joogtayna aada baan kaaga mahadcelinaya lajooga kusoo dhawaa muuqaal cusub waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sidaad wada og tihiinba waxaa markaasi jirtay hadalheyn aada iyo aada u weyn oo ku aadanayd guurkii iyo goqoys burburkii markaasi ku yimid reerkii u dhisnaa raaga cabdi iyo sidoo kale qaali axmed ama qaaliladan sidaad u taqaanadba taasi oo markaasi in badan ama maalmo badan laga dhursugaya isha lagu hayay waxa uu noqon doono reerkaasi sidoo kalena isla dhexmarayay in markaasi ay kala tageen qaali iyo raage inkastoo markaasi muuqaalkaasi ama hadalheyntaasi markay soo baxday inta badan aanan la aaminin oo dadku ay lahaayeen xalad kale unbaa ka dhex jiri karta qoyskaasi maahane suurtagal maahan in ay kala tagaan iyo waliba waxyaabo badan xitaa qaarkood baa commentka ku lahaa ama kuwii faallada kasoo bixiyay ayaa qaarkood waxay lahaayeen yaana lagu deg degin reerka dhisan ee dembi yaanan laga qaadanin oo markaasi yaanan la habaarin ee reerkan wuu dhisan yahay wuuna dhaqmayaa xaalad kale unbaa ka dhex jiri karto waxaa xaqiiqaa labada qof o wada jooga wada nool u dabcan khalaaf uu soo dhexgeli karo ooy isqoomi karaan sababtoo ah عربية إلك أي إسكوب لو أو إسقامان مركا قال لذا يهرج هذا الهند وذا أت بأبنا يدو حال الهوي إنك استوى شكي جو بنا أو صوب حي مركا قال أي أك جوري سيجوري هذا دنا أي جوري سيجور عصبة يشكي جو بنا صوب حي صوب إن إم بذا هذا الذي ذك سوء العلن يسي أنا إيه جبر ذي ذم بجوري أنا وذا تجين ألا بذا مر أي وحياة بذا أي بركة سي كسوء العلن قال تاسيو شكي جلسي تاجير يا شيء ذا يدك مركا aadka u jecel in markaasi ay wada joogaan wada noolaadaan qaali iyo raago oo markaasi ahaa lamaano aada iyo aada markaasi noloshooda loogu daydo dadka inta badan ay jeclaayeen oo markaasi ay ay lamaano badan lamaano badanna u ahaa muraayad markaasi ay iska dhex arkaan ama ay ku daydaan ugu dambeyn qaali ayaa arrintaasi kasoo hadashay oo markaasi dadka u bayaanisay in arintan shakigi badan dhalisay inay brank tahay inay xaqiiq tahay ee dadka u bayaanisay waxayna markaasi kaali sheegtay in markaasi arintaasi ay xaqiiq dhab ah tahay oo ay kala tageen iyada iyo eyarka ama e dabcan sayigeedii hore raaga cabdi oy u dhashay gabar markaasi amaalla ku irsaaqay gabar xaalada jacayl ee raaga iyo qaaliladan dadka inta badan ka warqabay inkastoo laisku xamayn jirayoo taasi aysan xaqiiq ahayn markai calmadeen kadibna ay xaqiiq noqotay waxay ahaayeen dad markaasi dabcan aad iyo aada e jacaylkooda looga dareemi jiray sidoo kalena dabcan rabitaan eeaada iyo aad u badan uu dhex yaalay marka muuqaaladooda ama ruwaayado ay soo wada jilaan rabitaankaasi ayaa aada looga dareemi jiray oo dadka inta badan dabcan way isku xamayn jireen laakiin markay isguursadeen ummad aad iyo aada u badan baa ku faraxday guurkooda oo soo dhaweeyay oo markaasi u mashxarad xitaa qaarkood farxad ka dareemay uurka hada xataa dad badan ayaa ka xumaaday kalatagooda <laughs> oo aanan jeclaysan inay kala tagaan halka dad badan oo laga yaabo inay necbaayeen wadajirkooda ay ku farxeen oo lama dhihi karo dadko dhan way ka wada naxeen kala tagooda laakiin dad badan ayaa ka naxay oo aanan jeclaysan in qaali ay sheegtay inay kala tageen iyada iyo raago inkastoo ay tiri sababtan kukala tagnay yaanan lay weydiin wliblknysheegtay inay kala tageen hada markaasi madax bannaan tahay ooy singal mather tahay sidoo kalena ay markaasi gabar eama eh, cunug ayaday dhashay oo gabara ay korsanayso dhanka kale waxaa jirta in muuqaal eh, uh, uh, nah, uh, eh, um, uh, uh, ay soowada duubeen imaysan soo wada duubina mark guriga kale ka guureysay ayaa waxaa jirtay in muuqaal ay duubaneysay qaaliladan uu kasoo dhex muuqday raago muuqaalkaas iyadoo dadka kashaka bixinaysana waxay tihi keliya in uu caawiyo unbaan u wada joognay markaasi ma ahan wax xiriir ama wax xiriir qoysa oo naga dhexeeyay mousan jirin waxajira warar markaasi soo baxaya oo sheegaya in arinta dhex taala qaali iyo raaga aysan ahayn arin sidaa u buran oo markaasi dabcan aada u weyn aysan ahayn oo wax markaasi iska basiid ah ay tahay sidoo kalena hadda ay jirto waan waan laga dhex wado qaaliladan iyo sidoo kale raaga cabdi taasi oo ay sheegayaan dadka in ugu dambeyn ay u eg tahay in lagu guuleysan doono oo dib la iskugu soo celin doono qoyskaasi alla subxaana watacaala waxyaabaha wa ugu naceb yahay waxaa kamid ah in qoys islaam ah oo oh, dhisnaa oo oh, dhaqmayay isku faraxsanaa isku asturnaa inuu dumo ayy kamid tahay wa waxyaabaaayuu oh, kamid yahay qoysaska inuubwaxyaabahu wa al subaana watacaala ugu naceb yahay dhanka kalena shaydaanka waxyaabaha ugu jecelyahay ayaa waxaa kamid a in laba qof oo wada noolaa la isku duro colaadla dhex dhigo kadibna sidaas ay ku kala tagaan ayuuwayaabaha ugu jecel yahay

dhanka kale waa waanta laga dhex wado ee qaaliladan iyo raaga ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in ugu dambeyn markaasi lagu guuleysan doono oo qaali iyo raaga iskusoo noqon doonaan dabcan arrintaasi waa arrin aada iyo aada u farxadgelineysa taageerayaasha qaaliladan iyo raago sidoo kalena jeclaa wadajirkooda aad iyo aadnaoga xumaad waxaa jira dadyow kala duwan oo kasoo hadlay halka qaarkood ay baraarujinayeen furiinkii markaasi labadaasi qof ee aadka iskugu quruxda badnaa

ee reer aan samaysano taasoo ugudbeyn ku dambeynaysa in labadan qofay isfahmi waayaan qir iyo qir ay kala istaagaan kadibna sheekada kudambesa inlakala tgo ama alkaas ay sheekadoodu ku burburto hadaba qaaliladan iyo raage waa waanta laga dhex wado waaa rajen nseeghliguaben guuleysanooneesidktwanaagslabada qof isqabo indad markaasoo dhegalawanaagsansoodgal waxyaabahooda hoos u dhammeystaan inay ka wanaagsan tahay l haddana haddii laga maarmi waayey inl in la dhex galo way wanaagsantahay in la dhexgalo oo laisgu soo celiya reerkaasi maadaama haday waalid yihiinoo gabah dhexdooda a ka beermatay gabadhaasina ay labada dhinacba tarbiyad iyo danayn ay uga baahantahay siiba kaalinta aabaha hooyada marka lagasoo tago inaysan gaba cunuga ka maarmeynin oo cunugeeda uu u baahanyahay marwalba hidana aabihii kama maarmo cunuga oo dabcan kaalintii labaad weye hadii labada dhinac mid la waayana dabcan caqabad wa imaaneysa qasabmraqa waalidiinta ah haddana waxaan rajeynaynaa in waan waanta laga dhexwada ay guuleysan doonto aada baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay fallan nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay haddii aad nala joogtayna aada iyo aad baan kaaga mahad celinayalajoogaaga mahadsanid